raasibadan waa mid si heer sare loo soo agaasimay isla markaana isku soo dubaridkeegii abaabulkeega ay gacan weyn ka geysteen shaqaale weynaha wasaaradda wafaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland isla markaana xilka kula kala wareegayeen wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda wafaafinta iyo wasiir ku xigeenka cusub ee u dhawaan soo magacaabay madaxweyne Siilaayo oo ka qabsoontay qolka shirarka ee wasaaradda wafaafinta ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada badi shaqaale weynaha wasaaraddaasi xildhibaano mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale Khadar Maxamed Cakule marayaha telefishinka madaxa banaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay waxqabadka wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta intaa kadib shukri kelmad baan ka odhanayaayo kulli baanu waxaan xasuusnahay barnaamijyada marka ay jabinayaan dadku ama wariyaashu qof waliba meel buu liishaan ka saaraa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xusuus beernaa in soo kororka maadaama barnaamijka dalabaadka ay aad ugu badnayd iyada iyo muxuu ahaaye xuseen cabdilaahi ee reerio hargeysa in markaa qoys kastoo soo kordhaabo dhalinyarada doonaya inay guursadaan Shukri Xariir Ismaaciil wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka sheekeysay waxqabadka muddadii ay joogtay u qabsoomay wasaaraddaas maalintii arrimi laga bilaabo ilaa maantana ay joogno deera deera kama hirdiin wasaaradda gudaheeda way igu xishmeeyeen way igu ixtiraameen cid kastoo nishor taago kii ugu qalqaalisanaa iyo kii ugu deganaa mid kastoo nishor taaga Wuleed Cabdi Xaashi wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta isaguna madasha ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaale weynaha ka codsaday inay si daacad ah ula shaqeeyaan gabadhayaga gacanta isqabsano oo waayo-aragnimadooda iyo khibradooda iyo khibradooda aan ka faa'iidaysano markan wax qaban karnaa waa markaas waxa mas'uuliyadda labaad ee na saaran haddaanu dhaadhahnahay dhalinyarta iminka madaxweynuhu sida gaarka ah u magacaabay xilalkana la saaray waxaa noo dheer gabagabadiina wasiirka warfaafinta cismaan saxardiid cadaani oo munaasibadani soo gunaanaday shukri waa gabadh marka runta loo hadlo waa gabadh runtii aad iyo aad dalkan mujaahideed ah oo halkan kii dheeraa ee dalkan soo galay qayb libaax maxaan ku dhahdaa ka soo qaadatay waa gabadh civil society-ga halkan maxaan ku dhahaa qayb weyn ka soo qaadatay TV-ga caalamiga Kalsoon Hargeysa.